madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil saylici ayaa daah furay manhajka malcamadaha qur-aanka oo ay hirgelisay wasaaradda diinta iyo awqaafta islamarkaana ay soo daabacday shirkadda buugaagta ee hemo books waxaanu sidoo kale furay macadka tababarka macalimiinta madarasadaha iyo imaamyada masaajidada munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee magaalada hargeysa waxaa ka qayb galay wasiiro xukuumadda ka tirsan maamulayaasha iyo macalimiinta madaarista mas-uuliyiinta jimciyadaha ay madaarasaduhu ku midaysan yihiin guddiga manhajka diyaarisay culimo kale mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda diinta iyo awqaafta agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta somaliland sheekh aadan cabdulaahi cabdalla ayaa ka warbixiyey sida ay wasaaraddu ugu guulaysatay samaynta manhajka iyo hirgelinta macadka tababarka macalimiinta. Waxaanu samaynay in aanu manhaj ka fakarno, waxaanu u yeernay halkan culimaa diin kala duwan, halkan ugu yeernay habeenana baa runtii halkan la fadhiyey culimaa diinkii maxaa kuleeday magaalada Hargeysa iyo qaar gobollada nooga yimi. Waxaa runtii ka dhashay in la sameeyo guddi ka kooban lix xubnood oo runtii culimada soo xushay. Culimadaasi lix bilood bay halkan fadhiyeen. Culimadaasi runtii har iyo habeen shaqadu waxay bilaabi jireen shanta subaxnimo, waxaa laga yaabay inay ku gaaraan 11 habeennimo mararka qaarkood, halkan ay ku quraacdaan, ku qadeeyaan, ku casheeyaan. Ugu yaraan shan jeer ayaa culimmadu dib u hubiyeen, ay celiyeen, ay hubiyeen, dib loo celiyey. Kadib waxaan kula la soo daabacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasan ha ugu daro. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo cid naga caawisay arrintaasi ma jirto. Aan ka ahayn xukuumadda Somaliland baruntii naga caawisay xagga daabacaadda oo ay naga caawiyeen shirkadda Hemo Books. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo maxaan ku raaday ka qayb qaada. Agaasimaha waaxda madarasadaha iyo masaajidada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta sheekh maxamed macalin aadan sheekh axmed macalin ibraahim oo ku hadlayay afka guddiga manhajka samaysay, sheekh maxamed yuusuf oo isna ku hadlayay afka jimciyadaha madaarasadaha qur-aanka, iyo sheekh maxamed aadan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhaweeyey samaynta manhajka iyo macadka tababarka oo ay sheegeen in baahi aad u badan loo qabay, islamarkaana wasaaraddu ku bogaadiyey hirgelintooda. Agaasimaha shirkadda Hemo Books xasan cali ayaa ka warramay Hema gacanta ku dhigtay ama ay culays saartay in ay manhajkaasu noqdo manhaj qiimihiisuna uu raali gelinayo waalidiinta iyo ardayda, tayadiisuna aad u sarreyso. Wasiirada wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdullaahi Suufi, maalgashiga Maxamed Axmed Cawd ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Xafiisan markaan arko waxaan ilaahdaa qofkaas mana sii badan yahay. Wasiir Sheekh Khaliil iyo culimada, wejiga labaad aynu qaybta u gudbina tiknolojiga. Waxaan oran karaa malaha macalinka ugu muhiimsan waa macalinka qur-aanka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka jeediyey khudbad. Oo maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bisha July, guud ahaan in dalka oo dhan lagaga dhaqmi doono manhajka sagaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala kulankeenan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala manhajka inoo barakeeyo, tababarka macalimiintana laga soo wada qayb galo, lagula talo galo sidaa la sheegayo. Haddaad waxba gashanin dadka de si aad uga helaysaa inay wax kuu soo saaraan. Marka waxaan ku dadaalaynaa xukuumad ahaan intaada golaha wasiirada kala joogta inaynu nagu markasa u difaacno sidii macalinka qur-aanka loo gashan lahaa, waxna loogu tari lahaa si isaguna u noqdo mid wax tara. ugu dambeyn wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxa uu shahaado sharaf iyo abaalmarin ay mas-uuliyiinta wasaaraddu ku maamuuseen guddoonsiiyey wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland iyo shirkadda manhajka soo daabacday ee Hemo Books. Waa Maxamuud Salebaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sun News TV, magaalada Hargeysa.